صاحب يال كسر هذا مقال كمان تا وحان أرجنا دول برفلة الله دتك ديجان كن كنا وحي عبسي بدن كق بين مزدولة مزدولة جسوا أنت بدن كحيسن شري قبض عروس ده دت كنا وحي بلا بين إن سميان عادو أهد وفول هون وحي سنة كسب مر وحي بين شريان قبض عروس ده سم مزدولة جني لسكجل هي عدد أني مدة سنة ده أي سوى سعته إلى مالكي دم بينين قال سدي سو كذا في مزدولة جسي نين كاسي ما وصل كارين وحاول نجوا عن صدق إنه سبب بادية شعيل كيسة إنك صوات وضح هدنا وحاول كقول است إن مزدولة جاسي وصوت له وحمال كاسي كدم بي نين كاسي وحال لو أقون صدق دلاج مزدولة أما ونك أوجو جاسي سن دجان كاسي وركن أيادات كدجان كده حفا في يدو هاد الشيء إن مزدولة جل صاف شري سنة ذا بدن كدم نك وحاول نقدين إن آد ودأوي وحاول ندلي ويل أو ويهاي دت كدجان كي يصير كل بقرتو يدو بق وأي شرف شرين بقر كأن انتو دلي وحاو قوان صدي ان مستقبل كيدي ودور نينكاسي نينكاس او حد لغو مقعاب ايقر او اه دلاغ مزدولاغ لما انتو دي وحي هايين كو ايقر كفر حسن مادام و او ايهي نينكي جيسيق هدو وحال لغاري وقت جي لقبان لها اروس كودا واقي يوردد كو حي قادي شرين هيسو عادوين هيسو رقميت كاسي مركي لمنغلي اسلامركي بعيركي او دمي عيرياما ايا كسو بحسنتي وحانا ماشا كسو مغي مزدولاقي لو ملايين يئين سندا بدن كهر لدلي قفك الساري كان لياب ايو كون قطي وايو حال لو هستئين دراغون كا اوخري او دينتاي مزدولاقي ني اهد كوين ايا حالكي كو افضوبتا ان انتو بقر كدالي او لغو مقعا بمرسلافا لما انتو دي واي روميسان كرواين حتى ايقر او ماشا چوغي واو اوودي كرواي انو كا قبتا مزدولاقي من سلوفا ايو ساكا حيستي وحاونا جيي ميل قد قد كني مقدي كتري آد ايو اقطر ديرا حالكين آد ايو واد كيد انو وقفي كعرر من سلوفا آد ايو اقاح ناقدي كدب وحي ميش كلا كلان تيويل كلا او ير او اي كتري آدو قو كما تهي مقا عاقان ايشاق انك سويل كلاو سيدو كلي سوا عساني هدانا الاه در مقران اي مقا عيسا من سلوفا وحي اماليسي انويل كني لغي يابو انو حالكني كو قاتي عرور نمدي isa hita waye magciisi ma yaqaan markaas ayay magaca armaan u bixisay labadoodi waxay bilaabeen inay sheekeystaan inta wada hadlayeen masduulaagi naxdinta lahaa ayaa markaa meesha ka soo muuqday mislof aad ayuu baqaysay iyadoo bilowday inay iska xirto indhaha indhaha markii kala qaadayna armaan meesha waa ay ka weeyday jasiiradani waxaa jooga xayawaano yar yar oo daahsoon kuwaas waxay sidoo kale lahayeen muuqaal yaab leh mislof ayayna bilaabeen inay soo weeraraan iyadu waxay bilowday inuu oydo laakiin si armaan ayaa bilaabay inuu dhamaantoodii ka buriyo markaas waxay bilowday inay raadiso jid ay meeshani uga baxsan karto laakiin si mas'uulaagi ayaa ka soo hormuuqday waxa uu isku dayay inuu soo weeraro mas'uulafa ayaa bilowday inay dhinaca kale nafteeda u badbaadsato waxayna soo gaartay cirif aad u dheer armaan ayaa sidoo kale meeshii maaday waxaa la socday makhluuq daasoon makhluuqaas yar oo ku dhow inuu mas'uulafa weeraro armaan ayaa joojiyay baalkiina waxa uu qaatay amarkiisa marka mas'uulafa waxay armaan ku tuusan tahay inuu isna uu hadda yahay mid مزدولة وحين بلود إني عبسي بدن درين تواي إسكو تورتي جيبيغا أرمان إسلام مركيب مزدولة أيو إسكو بدلي وحونا بلا بإنو مرسلو فأوسو بدبادية كهور إنت أيسان دعين لكن سيسوك أوو ديسي ما أوسان حاجين كارين لبضو دي أيا وحي بلا بين إني وضدعان بركاسي يدي أيا كعدي هال كيسن أوسو حسنا وحين بلود إني جيبيغا أوسو چيدو markii meel gabi oo jasiiradani kamid ah ay keentay armaan murku kacaya ayuu bilaabay inuu sida masduulaaga oo kale u kaco marislofana arrinkaasi aad ayay uga baqday kadib armaan miyirkiisa ayuu dub u helay waxa uuna isku bedelay bini aadam caadiya dhammaan tamartiisii oo dhammi ayaana ka luntay maalintii xigtayna marislofa ayaa go'aansatay inaysan halkan aysan sii joogi doonin waxayna sheegtay inay halkan ay ka baxsanayso maalintaana waxaa jiray duufaano aad u culus markaasi marislofa may wada inay meesha ka baxdo dabadeed habeenkiina waxay bilowday inay halkan iska siixato iyadoo bilowday inay ka dhaydo dhammaan dhaawacyada ku yaalay jirka armaan waxay isticmaalaysay
سيحو غا دير اه وحينا بلاو دي اني ميش اسكسيحة تو وحي كوريو تي عبين كاس ايغور او رياد او قوي ميت اسوغا ولي بحالكني كبت بادين يأميد بمت كالا اسكو دو باي ساوتا مرسلوفا نباهانتي وحي ربتو اني ايغور او ميش كبت باديا اسلام رهانت ارمان ايا سوكا يو غبادي وكو يري فالن از ديشي ازوغوا نبات قبتا وحان ارقنا مالماس وحي كدن بي لبضودي وحي اها ينكو ويس اميني سيدعاد ايا هاد لبضودي وصاحبين وحين اها ينكو عياري جري او دبال دقي جري او خاصة ود اردي جري مالي مالما كميدا ارمان وحاو بلا بينو كفكر ايادا انتا يكو كالسون تهي تدا درتد وحاو بلا بينو شاكدي سي او غشاك يسيد او مزدولا اسكو قوبة دالي وحاو كو يري اباي ايا وحاو اها مزدولا وحاو اسكو دايينو انيقا يغدي يقول لكي سي انيقو ما اعني ربين وحاري بينا بن ادم عادي اح اسكا هذا maalintaasi markii aan ka soo tagay aabahay oo gabiga saaran waxaan goob joogo u ahaa bini aadam gadaal ka yimid indhahayga oo shanta ah ninka odayga ah ayaa aabahayga waran ka taagay halkani waxaan ka ogaaneynaa ninka warankan ka taagay inuusan cid kale ahayn balse uu yahay Igor Awoogi aabahay sida ayuu meesha uga soo dhacay gacan ku dhigluuna waxa uu ahaa Igor Awoogi anigana maalinkaasi ayay iga luntay kalsoonida aan ku qabay aadanaha isagoo yiri bini aadamku waa kuwa arxan laawayaal ah haddana anigu waxaan doonayaa inaan aabahaygu u argudo waxaan go'aansaday inaan masduula isku bedelo waxaan bilaabay inaan gabigii weynaa iska tuuro laakiinse masduulaagi dhabtaha ayaa aniga meeshaas iga soo badbaadiyay waxaanu bilaabay inuu dhulkoodii keeno halkaasii ayay ahayd meesha aan ku soo koray oo aan qayb ka mid ah isku bedelay waxa uu sheegay anigu ma yahay masriixiyada dadka dhibaateysa mana jecli inaan dadka wax yeelo u geysto laakiinse maalintii meherkaagii dhacay dadku waxay bilaabeen inay ku heesaan heesa dhaqameedkii aniga ay soo xasuusiyay carruurnimadayda xagaagii ayaan imaaday waxaan ku qasbanaaday inaan adiga ku soo afduubto mirsalofana arinkaasi aad ayay ula cajabtay arbaan ayaan ku yiri ma u maleeyaynaa in qof kale oo halkani ka samata bixin karo iyadu waxa ku tiri haddaban anigu waxaan sugayaa inuu ninkan halkan iga badbaadinayo uu yahay Igor erayadaasi markuu maqlayna waxa uu bilaabay inuu fiiriyo isagoo aan aragnay inuu ka heenaasay sababtoo hadda waxaan ogaaneynaa inuu xiiso badan uu u qaaday Mirslofa hadda waxay bilowdeen inuu ogaato wanaaga Armaan waxayna noqdeen kuwa saaxiib ah maalin maalmaha ka mid ah Mirslofa iyadoo fadhida waxay ka fikiraysay sida ay halkan uga baxsan lahayd maadaama ay caajis badan ku dareentay waxayna go'aansatay haddii fursad u hesho inay halkan ka cararto Armaan waligiis ma uusan aaminin in gabadhan ay rabto inay meesha ka cararto sababta maalmihi dambe waxa uu bilaabay inuu qaado jacayl aad u xoogan habeen habeenada kamidana Mirslofa waxay ku riyootay Armaan oo hadda masduula isku soo bedelay waliba isagoo hadda diyaar u ah in gabadhani uu halkani ku cuno isla markii uu gabadhi bilaabay inuu gubeyna iyadii ayaa bilowday inay riyada ka toosto waliba isagoo ag jooga aad ayay riyadaas uga baqday iyadoo cabsi badan dareemaysa laakiinse waxba uma aysan muujiyeen runtiina iyadii ma ay rabto inay halkani ay hadda sii joogto waxayna bilowday inay mar kale ka fikirto sida halkan uga bixi lahayd iyadoo ka fikirtay dareenkaasi maalin maalmaha ka mid ah iyadu waxay sameeyshay qorshe laakiinse Armaan ma uusan ka warqabeyn isaga u baxay uu soo qaatay isagoo rabay inuu hadda uu jacaylkiisa u sheego halka iyadiin ay rabtay inay deegaankeedii dib ay ugu laabato isagii markuu arkay in antani oo safar isku diyaarinaysa waxa uu noqday mid ka qalbi jabay waxa uuna bilaabay inuu aad u carooday isagoo ku yiri ma waxaad rabtaa inaad meeshan iskaga tagto arrida dartii masduulaaga jirkiisii ku jiray ayaa kacay isagoo weliba hadda aad u xanaaqay jirkiisii oo dhammi ayaa dab isku bedelay waxa uuna awoodi waayey inuu isxakameeyo markaas Mirslofa ayaa u timid waxaynu ku tiri iska kicafi anigu hadda waxaan dareemay qaladkayga waxa uu ku yiri haddii aad rabto inaa iga tagto fadlan si cad iigu sheeg anigana hadda wicin dareenkayga Armaani laftirkiisa hadda waxa uu reebay inuu iyada iskaga fogaado waqti badan ayaynu ku qaadato inuu xakameeyo bahalka ku jira jirkiisa markaas Mirslofa ayaa doon meesha taalay bilowday inay kaxaysato iyadoo rabta inay halkan iskaga toogto arrinkaas aad ayuu uga murugaysanaa dhinaca kale ee badda sidoo kale waxaan aragnaa Igor oo meesha weerar ku soo qaaday Igor iyo walaalkii labadoodii waxay hadda raadinayeen Mirslofa halkan waxaa la inoogu muujinayaa in Igor uusan gabadhaani uusan jeclayn balse uu reebay inuu
aroos gabadha uu dhalay boqorka igorka wiilku awoow u yahay waxa uu ahaa mid aad fulay oo waxa uu dareemay cabsi aad u tira badan isagoo rabin u dib isagaa laato u malee in gabadhaasi ay dhimatay ayay maqleen codka gabadhaasi isloofa ayuu meel dheer ka arkay markii uu soo dhawaaday waxa uu ku yiri aniga muddo dheer ayaan adiga ku baadi goobay ee xagee jirtay aad ayaan kugu xiisay waxa uu ku yiri kaali iraa oo uu sheegay anigu waxa raba inaan masduulaagaasi hadda ka argooso halka iyadiina ma aysan doonayn in masduulaagaasi waxyeelo loo geysto waxaynu ku tiri bahalkani kuma noolay jasiiradani waxa uuna ka yimid meel kale ee fadlan aynu dib ugu laabanno qasrigeenna dabadeed dhammaantoodii waxay dib ugu soo laabteen qasriga waxaan aragnaa in hadda la diyaariyey arooska misloofa iyo sidoo kale igor mar kale ayaa si kale loo qurxiyey dhammaan dadkuna waxay aad ugu faraxsanaayeen in gabadhii dib loo soo celiyey waxaana la diyaariyey dhaqamadii arooska misloofa ayaana la saaray isla doonta sidii dhaqanka ahayd uu waxyadii ayaa loogu qubeeyey waxaana si sax u aragnaa in misloof ay ilmeynayso indheheeda ilmo ayaa ka qubeynaysay waxaana hadda ogaanaynaa inay hadda aad u jeclaatay wiilkaasi armaan ayaa sidoo kale aragnaa gebi ahaanba oo hadda iska murugaysan waxa uuna bilaabay inuu ku boodo biyaha jasiiradda gacanta waxa uu ku haystay qalab yar oo muusiga ah oo ay lahayd gabadhaasi waxa uuna bilaabay inuu garaaco isagoo u dhawaaqaya misloofa dhankan kale misloofa ayaana qanacad dareemin waxay bilowday inay qayliso iyadoo ku tiri anigu igor ma jecli ee waxaan u baahanahay wiilkaasi mana noolaan karo la'aantiisa qof kasta arrinkaasi la yaab ayayna ku noqotay waxaana maqlay boqorka igor ayaa sidoo kale arrinka kaasi aad uga naxay misloofana waxay bilowday inay ku haysto heesta dhaqanka waayo waay ogeed in haddii ay heestani qaado uu meesha dib ugu soo laabanayo armaan waxayna ogeed in wiilkaasi uu isdilayo laakiinse isagu heesta markiiba uu maqlay waxa uu bilaabay inuu go'aankiisa beddelo masduulaagiisii ayuu isku soo ekeysiiyey waxa uuna bilaabay inuu meesha ka soo muuqdo oo uu gabadhii meesha ku kaxaystay qof kasta oo meesha joogayna arrinkaasi la yaab ayay ku noqotay iyagoo la yaaban mucjisadani igor waxa uu bilaabay inuu iska dhigayo mid isaga weeraraya laakiinse walaalkiisii ayaa qabtay oo garaacay maadaama uu hadda jilin sameynayo uuna ahaa mid fulay ah misloofana sidii ayuu ninka masduulaaga meesha ugu kaxaystay waxa uuna keenay godkiisa gudihiisana holac ayaa ka shidna misloofa ayaa markiiba dejisay oo ka ba'ay holaca waxaynu ku tiri armaan run ahaantii anigu hadda waa aan ku jeclaaday mana aan kaa maarmi karo waxaana ka murugoonayaa qaladkayga isagiina waxa uu bilaabay in dhafta gabadhan uu iskaga seexdo waxayna ahayd markii ugu horreysay oo ay bini aadam iyo masduula halkan isku jeclaadeen labadoodiina waxay bilaabeen inay isguursadaan wixii markaa ka dambeeyey waxay ku noolaayeen nolol farxad leh markaa sheekada ayaa u go'aysa qasriga waxaana ka soo muuqatay gabar kale oo aad u yar gabadhaana cid kalma dhalin ee waxaa dhashay mrs lova waxayna rabeen in gabadhan ay ku noolaato qasriga boqortooyada makhluuq yar oo iyada u khaas ah ayayna lahayd filimku halkan ayuu ku dhammaanaya waana ku mahadsantiin daawashadiina inshaa allah la socda muuqaalka kasigila idinkii mahadsanidiin.